dadka oo isku jireen laakiin dhalinyaro ay u badnaayeen maadaama meesha wax ka dhaceen ay dhalinyaro dadka joogay ahaayeen dad shacab ah oo dhalinyaro ah waa marka dadkaas ay ahaayeen rag iyo dumar badan way ahaayeen way isku jireen nuqta dhaawac ka soo gaaray qaraxa ku dhacay hal dhacday oo ku dhaawacmay waxaan idin kala soo hadlayay gudaha isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho oo xalay la soo gaarsiiyay dadkii ku soo waxyeelloobay weerarkii ismidaaminta ee ka dhacay xeebta Liido degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Ilaa 16 qof ayaa qaybtan Kalkaal Banaadir la soo gaarsiiyay oo isugu jiray kubo fudud dhaawacyadooda iyo kubo culus. Maamulka isbitaalka gaar ahaan madax caafimaadka isbitaalka Kalkaal ayaa la hadlay wuxuuna sheegay in 16kaas qof la soo gaarsiiyay ay isugu jireen kubo fudud iyo kubo culus. Qaar ka midna hadda ay guryahoodii ku laabteen markii loo adeegay. Sidoo kale maamulku wuxuu xusay in si bilaash ah ay ku qaabileen bukaanadaasi. magacaygu waa Dr. Cabdixaliim madax caafimaadka ee Kalkaal Hospital xalayto dhibaatadii dhacday ummadda Soomaaliyeed ku dhacday waa ka tacsiyeynaa marka koowaad anaa ku hadlaya magaca isbitaal Kalkaal taa markii laga yimaado dadkii dhibaatada ku dhacday dad badan baa meeshaan la keenay ilaa waxaa naloo keenay 16 qof baa naloo keenay 16 qof waxay qabeen dhaawacyo kala duwan dad markiiba waa loo adeegay dhaawacyadooda fududaa dadkaas way baxeen xaafadahoodii bay ku laabteen kadib markii loo adeegay oo mushkiladii haysta lala tacaalay dadna weli way noo jiifaan oo qaliimo ay u baahan yihiin marka dadku waxay isugu jireen qaliimo culus waxaan ujeedaa dhaawacyo culus iyo dhaawacyo fudud marka kuwii cuslaa weli way noo jiifaan ilaa 4 qof oo ka mid ahna qaliimay mitqaana ay gelayaan waana loo adeegay marka dadkii xaaladna soo gaaray 16kaas ay ahaayeen isbitaal Kalkaal jardiinana asagana qayb baa la geeyey weli nambarkaana ma soo gaaray laakiinse Kalkaal Banaadir 16ka qof baa xalay la soo gaarsiiyey oo dhibaatadii dhacday wax ka soo gaareen marka qaybaha ay ka koobnaayeen dadkaas caruur miyaa ku jira haween duwaween dadka way isku jireen laakiin dhalinyaro ay u badnaayeen maadaama meesha wax ka dhaceen ay dhalinyaro dadka joogay ahaayeen dad shacab ay ahaayeen oo dhalinyaro ah waa marka dadkaas ay ahaayeen rag iyo dumar ba mitqaana way ahaayeen way isku jireen laakiin dad dhalinyaro way u badnaayeen dadkaas waxaa jira dhaawacyada qaarkood dhiigooda eegooda la waayay ka isbitaal ahaan waxaan leenahay bangi waxaan leenahay dhiigga lagu kaydiyo marka waxaan isku daynaa inaan daboolo baahida loo qabo dhiigga waana markastoo qarax u dhaca waa ka diyaar garowna marka wixii loo baahnaa waxaan ka isticmaalay kaydkay aan ka isticmaalay xiliyadaha soo kaleetana baahidan ka jawaabnaa kadib markaasaan waxaan raadinaa inaan dib u helo wixii dhiigaha naga baxay aan dib hadii rabid ma aanu helo laakiinse waa loo adeegay mushkiladna kama dhicin xagga dhiig bixinta waa ku filan waxaa jira adeegyo oo lacag aad ku qaadi jirteen oo dadkan dartooda u dhaafteen dhaawacyada soo gaaray maya isbitaalka policy-giisa ama xeerkiisa wuxuu yahay dhibaatooyinkan oo kale markii ay dhacaan in dadka si loogu adeego lacag la-aana waxaan hadda bilownay maahane waxay kasoo bilaabatay October 14 soba mitqana qarxiisii koowaad bay kasoo bilaabatay ilaa hadda markastoo ay dhibaato dhacdo isbitaalku dadkaas wuxuu ku caawiyaa si bilaasha qaliimadooda si bilaasha looga jawaabaa qof ka mid a dadka qaraxyada iyo dhibaatadu ay gaartay oo lacag laga qaaday ma jiro ama dhiig lagu shuba ha noqoto ama qaliimo waaweyn loo sameeyo ha noqoto marka waa waajibaadka isbitaalka in dadkaas la caawiyo looguna adeego sida mataqaana mutawacnima oo lacag la-aana waan isbitaalka mas-uuliyadu wada qaatay wey waxaan helay kuwa badan inay mataqaanaa isbitaalaad kale jiifaan bay Kalkaal tuyo kale inay jiifaan laakiinse kuwii anaka noo jiifay 16kaasay ahaayeen intii badnayd way baxeen kuwii fudfudaa intii kaleetana way noo jiifaan welina waa la tacaalaynaa insha allahu tacaala wax dhimashaa ma jirto intaan ognahay kolba qaliimo culus baa weli noo haray laakiinse ilaayo hadda ma jirto dhimasho ka dhacday isbitaalka cid ku dhimatana ma jirto dhimasho la keenayna ma jiraan intaan ogahay sidoo kale Kalkaal qaybta 4 jirjiin ayaa la gaarsiiyey 56 qof oo isugu jiray kuwa dhintay iyo kuwa dhaawaca ilaa 4 qof ayaa ku geeriyootay halka 52 isugu jiraan dhaawacyo fudfudud iyo kuwa culus sidoo kale mid ka mid ah bukaanada halkan dhaawac la soo gaarsiiyey
أهل كيسي أيانا لحد لي هو كبر بحية بكان كهل كان لسوق جارسي ده بعد سوق جاري والله حافظ أن سكوت جو مركز وربة كم هم مالو جرمون نوبين مركز هانو شير وقت دم بينو دعوة هانو شير سترت دان سوور قلي وانو سوور قلي وحارق نبراه بلشة يعني وربحين تأي سواليان سوال كالكال نو فريه سترت دان ما يشكون منه مقد حالة دي سبت ساكت واسا يو وفي عين يادو في عين ما شاء الله جبا سوغر ها حتى أديك يعني قطين كالكال وهي ناس مين أديك العقلانة إنه قلينك أو العقلانة هي يعني سير في سكرن فري كديكن شغال في عنا كابتن ما شاء الله ونقماسين مناصر الدو قادر سالة شبل تي في مقدشي إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري سوية هي 14 ميجا بايت بير سكن أين لا سعودان رسيف رأي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كهذا البلاشة